markaan meeshii jibrin nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sida weyn weyn noogu duceynayay de aan wada joognay maanta inay halka ka soo hadlaan waxaan isleeyay niman dubbe lagu soo dhiftay ahaayeen inay nagu eedeeyeen inaannu ciidankan buurta samaysanay oo annagu xukuno hadii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo dunida waxba kama hadheen hal shay baan nimanka kula duwanayn halkaas shay wuxuu ahaa nimankaasi waxay u arkeen nimanka niman systemkii ay diideen ay ka caroodeen ka tirsan bay u arkeen annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaan ku kala duwanaan tacab bahay dheh maantaba hadduu timiri caayaayo nimankaas meel wanaagsan runtii sandaqad wanaagsan bay fadhiyeen waan ugu galnay sheekhaasaa salaada nagu tujiyey meeshay leeyihiin wax bini'aadanka lagu sameeyaan lagu samayn de anagu garan mayna hawshaa bal iyaga sheegi dee inaan nabadda ka shaqaynana xaq baan lunay nabad baanaanu ka shaqaynanay waaray famu qaadan anigana 2003 bay igu duusay maalinaa baasolo dhinacayga geliyo markaa baasoladana maanaan sidan warka waxaan ku haynaa baaskoolada qaar ka midi in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayay inay kaga dhaceenbo saldhiggii ciidanka halkaa joogay ay hayaanba way ogyihiin iyagu inay saldhiggaa hayaan nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu saddex walbeliye xilafur buu noo maray xildhibaan xasan ugaal iyo sidoo kale xildhibaan cabdixakiin huguro oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee soomaaliland waxay ka jawaabeen eeda maalintii shalay ahayd ay usoo jeediyeen qaar ka mid a ciidanka qaranka soomaaliland oo dhowaan ergahaan ugu tegay jabhadda la sheegay inay gashay buuraha gacan libaax xildhibaanadaasi oo eedaasi ka jawaabaya islamarkaana si faahfaahsan arrimihii dhacay uga hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan doonaynaa halkan maanta inaan waxoogaa laba kelmadooda ka idhaahdo niman aan isku deegaan nahay oo shalay tamidiyaha ka hadlayay oo eedeymo noo soo jeediyey oo aan weliba u malaynaya in eedeymaha in macnaa inay hadlaan lagu qasbay waayo maalintay arrintaas dhacday waxaa ka soo wareegay saddex isho inay hadalkan idhaahdaan hadallada waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaannu ciidankan buurta samaysanay oona annagu xukunno taasna waxba kama jiraan oo ciidan u samaysanay ma jirto haddii qofkii meel joogaaba ciidan u samaysan karayo dunida waxba kamay hadheen ciidan maanaa samaysan nimanka anagu meeshaa waxaa iska jiraan waa deegaankayagii socdaal baan ku tagnay waxyaabaan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaanu deegaankayga qabanno siday waxu jiraan soo ogaano soo xoogaalsano ayaanu hayn nimanka waxaan isugu nimay magaalada la yidhahdo gooda waxay noo sheegeen inay erge yihiin waa saxantii maan kuna ergadiina wata markaa wixiidi ka soo baxaa iyo markii hargeysa aan isugu nimaadno hayno ahaato nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen dadna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan saad ognahayna dadkan dee meesha wa jooga waxba uma kala qarsoona wadada ehelso ah warkii wuu gaadhay nimankii annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhaddaa soo weerareen dadna waxay ka qafaasheen meeshii bay ka kaxaysteen annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsaa annagoo odayaal deegaanka la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna markay arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay inaanu nimankii soo ka soo nimankii ka soo deyno markay caynkaa tahay niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imaka shabac koosaar oo kale marka la eego inaadeerkii dayna cali haybo inaadeerkii baa dee ku jiro isagaaba iga xiga iga macnaa iga inaadeer dhow marka loo eego dadka meesha ku jira hal shay baan nimankaa kula duwanayn halkaa shay wuxuu ahaa nimankaasi waxay u arkeen nimanka niman systemkii ay diideen ay ka caroodeen ka tirsan bay u arkeen annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaan ku kala duwanaanay taasi waxay keentay inaan erge ka galno nimankii ergada way naga diideen toddoba cishaanu haynanaa bay yidhahdeen waxaan ku nidhahda toddoba cisha haynaysaan aqbali mayne nawada xidha annagu baastuuladana maanaan sidan wax huba maanaan sidan iyagu hubaysateemaalmanayaan maanaan ogeyn hubkooda baastuuladaduna maanaan ogeyn waxaan ku nihi markaa nawada xidha baastuulado goolaan baastuulo qaatay 2003 bay ugu dambaysay xasanaa weligiiba dee baastuulad ma qaadan ba waaray famu qaadan anigana 2003 bay ugu dambaysay maalinaa baastuulo dhinacayga geliyo markaa baastuuladana maanaan sidan nimankii adigu markii aan wada hadalay waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirtay bay ahaayeen annaguna niman iskood u socda ayaanu ahayn sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ku dhowaanshiyaha aan naga aqbaleen markii ergada naga diideen waxaan ku nihi bixi mayno annaguna waan la xidhnaanina waan la gelina waan la joogina ilaa intaasii daynaysaan calaa xaal markii dambe way noo yeedheen way naga aqbaleen nimankii sidii baan ku sii daynay wixii ay haysteen alaab haysteenna way qaateen baastoolada laftooda way soo hadal qaadeen waxaan kuwa baastoolada soo siiya ma siinayna bay nagu yidhahdeen
anigu markii xaaladda halkaan marayso adeeg farabadan iyo dhibaato badan baan naga kulmay anaga laftigeega qoribaana lagu qabtay xabadaana lagu riday waxaas oo dhamaan waxaan baahdeen ergadooda iyo inaan nimanka soo badbaadino tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen dhahdan iyaga ciidanka xukuma iyaga maamula waxaan leeyahay dadkan u sheegina eedeymaha nimankaas inoo soo jeediyeen waxba kama jiraan hadii qofkii meel joogaaba ciidan sameysan karayna dadku dhamaan ciidan buu wada sameysan lahaa meeshu waa deegaanka iyagii waa kunsuugiyan ka soo jeednay waa kiina laga soo doortay xaalad baa ka jirta inaanu ka war helo tan xaq baan u leenay soo noqno waxa ka jira inaanu nabad ka shaqeynina xaq baan u leenay nabad baan ka shaqeynina sida xilibaanku sheegay wiigii hore maalintii arbacada waxaanu gaadnaanu tagnay magaalada maaragtay godoweyn iyo deegaanka xaaladda ka jirta ee ummaduba ka dhareegsantay awgeed iyaanu u tagnay iyo shirar mag iyo arrimaha iyaguna ka socdaan iyaguna u tagnay deegaankuna waa deegaankii naga soo doortay mar walba dee waanu tagnaa wax nagu cusub maaha inaanu tagno markay xaaladani ku soo kordhayna waxaanu ku tagnay tal aanu ku tagnay oo xildhibaanada isxilqaamay ee aad shalay magacyadooda arkayseen baanu shir ay nagu direen inaanu deegaanka ka soo warbixinno iyo arrimaha iyaguna ay maaragtay qaybta maaragtay nabadgelyada isxilqaamayaan anaguna warbixin iyo inaanu deegaankii soo marno aanu soo eegno iyaanu ugu tagnay taladaasaanu ku tagnay markii aanu deegaanka tagnay niman shalayto deena eedeynayay iyaanu deegaanka ugu tagnay nimankaasi niman saraakiilay bay ahaayeen laba sarkaal oo ciidanka qarankaaba ku jiray sideed nin bay kamid iyay ahaayeen niman aanu wada garanayno oo ixtiraam weyn iyagana aanu hayno annagana noo haynaba iyay ahaayeen welibana aniga khaasatan ninka lagu yidhaaho cali haybe cige waa nin waalid ii ah oo aad iyo aad aan runtii u ixtiraamo waalidnimada uu ii yahay awgeed waxaa keentay sababihii aan uga daba tagnay ka mid ahayd nimankaas waxay noo sheegay inay ergan yihiin iyagu waxay sheegeen inay iyagu isa soo direen oo ay isxilqaameen laakiin annaga si toosa oo aan qarsoodi lahayn waxay noogu sheegeen waxayna yidhaaheen annaga xukuumaddaana soo dirtay waxaanu diidnay inaanu la kulanno wasiirka arrimaha gudaha waxaanu diidnay inaanu taliyaha booliska la kulanno waxaanu la kulannaanu khaas hor fadhiisanay madaxweynaha madaxweynahana soo diray madaxweynaha nagu yidhi aanu ku nidhi waanu isxilqaanay nimankaasaan u tegaynaa waxaanu kaa codsanaynaa inamadayadaa la khalday waa hadalkoodii waanu soo dhaadhicinaynaa markaanu keenno madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaan nimankaa aan la xidhin waxbana la yeerin nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu saddex welibeliye xilafur buu noo maray maaragtay in uu aanu nimankaa taabanahayn nimankii sidaana lahaa iyo haddana waxayna lahaayeen waxaa la yidhi ha u tegina sidaa markii nagu yidhaheen waxaan ku nihi waa sax haddaa u tagtaan shar iyo khayr wixii aad kaa soo kulantaan xildhibaanadaana soo diray ee hargeysa jooga ee deegaamada hawshaa lagu leeyahay iyagaa maaragtay jabaddaas ay dadkaa joogaa ka mid yihiin noogu kaalay aynu tashanno arrintaasi si toosaanu labada kelmadaha isku nidhi dee nimanka sheekh baa la joogayoo sheekh maxamed cabdilaahi cilmi oo ah raggii mulkiilayaasha ka ahaa magaalada berbere meesha la yidhaha dulcariish oo cid walba ay garanayso sheekhaasi wuu nala joogay kelmadaha markaanu isleenahay wuuna dhex fadhiyey isagaa ducada noogu furayay isagaa ka markhaati ahaa dee odayaashu mala way yar arbushnaayeenoo kulliba canaan badan baa kusoo dhacday inay shalay hadlaane sheekhaanu isagaanu wakiilanaynaa wixii aanu isnidhi inuu isagu markhaati ka ahaa sidaa markay tahay dee anigu niman odayaalaanu nahay sidaa aan sheegayba odayaashaanu ixtiraamaynay waanu ka daba tagnay markaanu ka daba tagnay nimankii jabhadda markaan u tagnay sidaa xildhibaanku sheegay annagu dee niman xidhan maanu ahayn hase yeeshee waxaanu nidhi haddii la xidhaayo iyagana la daynaayo annagana dee hana lagu daro nimankaas meel wanaagsan runtii sandaqad wanaagsan bay fadhiyeen waanu ugu galnay sheekhaasaa salaadda nagu tujiyey si wanaagsan oo fiican bay runtii u fadhiyeen markaanu u tagnay la soo daynaayey meeshay leeyihiin wax bini aadanka lagu sameeyaan lagu samayn dee anagu garan mayna hawshaa bal iyagaa sheegi dee arrintaas waa iska ooreere haddaba nimanka meesha jooga maaragtay jabhadda haysta nimanay wada garanayeen bay ahaayeen wada saaxiib bay ahaayeen annagana wayna garanayeen dee waxay ahayd nimankii ay wada hadleen ee ay isku garnaqsadeen dee inay nimankaa sheegaane inay annaga
nagu soo baqaan ma yahayne tiin nimanka sheegan baa runtii markay wada hadleen nimanka mid kamida tiimkaasi deeda iyo hadalka duuriyo runtii oo nimanka kale aflagaado u geeyay labada sarkaalo way ka xumaadeen ninka oo ninka tiimka kamidina wuxuu gaar arbusha ka yar muuqday marka anagu wax kale ma aanu si qodqodayn arintan meesha u tagnay nabadgelyadooda ahayd way sheegeen in markaan soo baxnaan baabuurta fuulnay inay leeyeen waxa naga maqan baaskoolado warka waxaan ku haynaa baaskoolada qaar kamidi in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayay inay kaga dhaceen boo saldhigii ciidanka halka joogay ay hayaanba way ogyiin ayagu inay saldhiga hayaan kuwii kalena dee nimanku inay ayagay dee wada hadlaye anagu door kumaanu lahayn waxay hubsitaan waxaan se isweydiinayaa taliyihii shalay hadlayay shabac koosaar dee wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka dee weeraro badan iyo dagaalo badan oo berigaagu geli jiray dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jiray maanus lahayn dee xabadiro baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan toonaa talow maxaa layga qaada taa waan horta waan la yaabo anigu ciidanka ma yihii laakiin dee ninkaasi ciidanka waa arrin dee isweydiin labay tahay markay sidaa tahay nimankaasi runtii deegaanku aad buu u soo dhaweeyey markaanu goda ugu tagnay si wanaagsan wanaagsan baa loo sooriyeeyey haddana nimankii sooriyeeyey ee wanaajiyey ee iyagu noo sheegeen in deegaankani aanay waxba kala socon arrinta meesha ka socota ee hal qof aanu uga tegin bay noo sheegeen hal qof ayagaa afkooda nooga sheegay sheekha kutaabka noo akhriyaye qur-aanka noo akhriyayna markhaatuu ka ahaa sheekhaasaanu annagu markhaati kashanaynaa marka iyagii inay eedeeyaan ee yidhaahaan sisi bay ahaayeen odayaal jooganay eedeeyaan runtii waxaan u aragnaa ceeb baan u aragnaa aad iyo aad baan ugu xumannahay waxaan isweydiinaynaa markaa haddii jabhada dilaacday oy halkaa joogtay haddii waddanka oo dhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin madaxweynihii ergaduu dirayaa horta ma ciidan buu ciidan u dirayaa baa su'aala ciidan niman saraakiila iyo niman kaloo la socdo iyagu kolley dee shaqooyinkay doonaan baa hayaane la socday anigu labadaa sarkaal un baanu garanay wax teeta lehe nimanka kale wixii doonaan baa hay shaqaday doonaan baa hayaane laakiin waxaan isweydiinaynaa madaxweynihii halkuu haddii inamadaas wax tirsadeen haddii halkaasu hawlu ka jirto dadkii ergada dadkii loo dirayay dee waa la yaqaanaa waana la garanayaa runtii aad baan ugu xumahay in ay yidhaaheen madaxweynihii baa noo soo diray jabhaddaasoo jabhadda la soo hadlo oo soo dhaadhiciya waxaan isweydiinay haddii wax intanba wax lagu soo dhaadhicinaayo dee nimanka sideedda waxaan odhan lahaa meesha lagu yidhaaho dee goojacadde iyo laascaanoodna ha loo diro howlahan dhan ee inagaga maqanba ayagaaba soo dhammaynaaye markaa runtii waxaanu leenahay oo aan leeyahay gebi bay ku jirtay tacabba haydheh maantaba hadduu timiricaayaayo tacabba haydheh maantaba hadduu timiricaayaayo annagoo odayaala oo deegaanka oo ka daba tegay oo isku dayey inaan odayaasha aanan halkaa kaga tegin oo haddaanu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo la odhana xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee arrintaas oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaanu raggaa ka daba tagno rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanaa nagu ammaaneen inaanu nimankaa u tagno maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan annagu waxaanu arkaynay niman arbushan oo maaragtay la soo khasbay oo waxoogaa canaan badi ka dhacday waayo markaanu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaaho weeraarta dee waanu wada soconnay rag wada socdaanu ahayn dee hadday wax qabaan waxbaynu odhan lahayn odhan lahay war dee arrintaasaanu qabnaa hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen waxbayna weydiin lahaayeen markaanu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayay maaragtay maxaa lagu yidhaahaa dee aanu wada joognay maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyay niman dubbe lagu soo dhuftay ahaayeen waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyaasha ah ee marna odhanaya annaga halkan dagaal ka ridayna hadda waa nin ciidano qaranka ka mid ah marna odhanaya waxbaanu iska soo celinna annagaa iska celina ilmaada radayo war waxaanu leenahay ceeb bay idinku ahay taasi idinku baad sharaf riday nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa annagu haddaanu xildhibaano nahay deegaankiina laga soo doortay weeye deegaanka waa tegaynaa
هذا oo taliyaha halkaas jooga in xamatiir nabadgelyadan kala shaqeynaa wixii rabash ah ka jira haday bulshada wax ku tiraa waan kala shaqeynaa haday kuwa laftigoodu ay maartay wax la soo doontaan waan la hadlaynaa waan oranaynaa oo waan dhex gelinaa oo taliyaha qaybta barbara anigu xasan waan la hadlay ciidan xagga buurta ka iimanayay waxaan kala hadlay in sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keenin kariyaan inuu keenan mid walba waan la hadlaynaa deegaankaanu nahay shar iyo khayr wixii ka jira de ilaahay baan nabaday waayo deegaankaanu ka soo jeednaa deegaankaana soo doortay marka niman deeda wadayaal ka noqon mayne ciidanka nabadgelyada qaranka halkaa joogina waan la shaqeynaa mid barbara ka yimi iyo mid hargeysa ka yimi mid walba waan la shaqeynaynaa kuwa halkaa joogina waan aqli celinaynaa bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maartay khaaf badan iyo warwar badan ku dhicin waan kala shaqeynaynaa arintayado aan u tagnay imikana u joognaa bari u tagaynaa saadaba u tagaynaa la soconaynaa taa weeye Ibraahim Jokar CBI TV Hargeysa.